Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan ba akhyaalta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin halkani waa Star TV magacayguna waa Maxamed Muuse Jaamac Haldoor waxaan diyaar u ahay inaan idin soo gudbiyo warkii caalamka qodobada warka caalamka ugu doorka roon leh xisbiga mucaaridka ah ee Cuucid ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u soo dhisay xukuumadiisa maamulkiisna uu u socdo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi maaliyadda ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheikh ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in gobollo iyo deegaano Soomaaliland ka tirsan ay abaari ka jirto. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen magacaabista madaxweynaha Soomaaliland magacaabay qaar ka mid ah barasaabada Soomaaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliyana waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilka gobolka Banaadir. Akhyaarta hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.